magaalada Jigjiga waxaa xalayta lagu qabtay xalfad la magac baxday habeenka xuska Hadraawi iyo sooyaalka noloshiisa, oo ay ka soo qayb galeen dhalinyaro waayeel iyo sidoo kale marti sharaf kale oo ay ka mid yihiin abwaanka abwaane ay soo wada ceesheen oo ku nool magaalada Jigjiga. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qayb ka mid ah ka soo qayb galayaashii madashani oo ahaa shakhsi maansaruug ah oo af Soomaaliga hodan iyo qani ka ah, luuqado kalena ku hadla, gaar ahaan carabiga iyo ingiriisigaba. Waxaa ku jiray damiir nool oo qalbi wanaagsan oo samaha jecel oo ummaddu in ay iskeed wax u qabsatay cid walba madax bannaani hesho ayuu maaragtay aada u jeclaa. Kolley, inta aan sheegay mid aanan daliilkiisa u haynin iga reeban, oonan suugaantiisa ku jirin, waxaan maanta u samaynaya ma aha. Gabaygiisa durdur waxaa ku jirta inuu gabaygiisu gabayada kale ka duwan yahay. Wuxuu yidhi, maansaba dir bay leedahiyo daabac gooniyahe, ninba wuxuu ka doontaa halkuu gaar u daaqsaday. Dadka uma gudboonay rag bay duunyadii tahay, dee deebaanka ruuxi hayaa lagaga daydaaye. Kani waa sooryo iyo dux iyo malab ka doocaan. That is reality, inuu ka qoto dheer yahay mancam. Inta oo aad garan kartaa gabayga uu meesha ay ka soo ta kale, waxa uu ahaa qof ka warwara baylahda ummadda haysata. Soomaalidu iyadaa isu dhiiran gudaheed. Xaqiiqdii abwaanku wuxuu abwaan aad loo yaqaan Allah naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Hadraawi wuxuu ahaa qof waqtigiisa ugu badan ku bixiyey inuu bulshada Soomaaliyeed dhiirigeliyo, wacyigeliyo, waqti badan geliyo. Abwaanka sugaandiisa ugu badan dadka wuxuu kala hadlayey waxa weeye Allah ka cabsiga. Abwaanku taariikhyan buu ahaa doorkii ama kaalintii ugu jiray bulshada Soomaaliyeed. Way adag tahay in la helo bedelkiisii, xaqiiqdii way adag tahay in la helo bedelkiisii. Waxaase looga baahan yahay bulshada weynta Soomaaliyeed in dhaxalkiisii taariikhda ahaa la xuso, la xasuusto, mar walba mataan la hadalhayo oo dib loo milicsado. Abwaanku intuu noloshiisa badankeeda wuxuu geliyey dhalinyarada, haweenka, bulshada qaybaha kala duwan suu u baraarujin lahaa. Dhalinyaradii hawsha soo abaabushay aad ayay u mahadsan yihiin. Soo kordhiyey iyo taariikhdii uu kulahaa geyga Soomaalida ay degto kulley waa la iga taariikhda iyo markay noqoto dhageysiga dad iga aqoon badan iga yaqaana ayaa fadhiya. Waan ka cudur daaranayaa inaan marka isaga aan ka hadlo. Waa la iga aqoon rool yahay, waana la iga aqoon fiican yahay. Intaasi kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan dad kasta oo barnaamijkan qabanqaabadeeda nagala qayb qaadatay, iyo qof kasta oo marti ah oo isku soo xilqaamay inuu noo yimaado. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Waa Mustafa Deeq, wararka laanta afka Soomaaliga CBA, magaalada Jigjiga.